asalaamu calaykum daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan oo muuqaalka iyagu idin ka soo gaarayo waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka caweyska ee telefishinka star oo idinka imanaya xarunta aanu ku leenahay magaalada hargeysa barnaamijka caweyska ayaa daawadayaal toddobaad kastaba waxaynu kaga hadalnaa mowduuc aad u xiiso badan annagoo markaasi jecel mar walbaba inaanu idiin soo bandhigno mowduucyada aadka u xiisaha badan leh toddobaadadu kale xiiso badan ee caawa barnaamijku waxa uu ka xiiso badan yahay habeenadii hore caawa barnaamijka waxa lagaga hadlaya haddiiba aad qof jeceshahay balse aanu ku ogan jacaylkiisa qofkaa bal hadda jacaylkaaga sideebaad ugu soo bandhigi lahay kolay dadku waa ku kala duwan yahay dhanka fakarada daawadayaal fara badan ayaa kasoo dhiibtay fakarkooda barta aanu ku leenahay facebooka sidoo kale sidii caadada ahayd waxaanu makarafoonka la dhex marnay qaar ka mid ah daawadayaasha markaasi annagoo jecel mar walbaba inaanu idiin soo gudbino muuqaalo qurux badan iyo markaasi mowduuc aada u xiiso badan waagaag daawadayaal waxaynu markaasi bal milicsan doonaa muuqaal ka mid ah muuqaaladii markii aanu su-aasha dadka la dhex marnay mikrofoonka markaasi fakaradooda ka dhiibtay waa mid ka mid ah daawasha wanaagsan dadkan dharna dadka qaarna waa dhargarad qaarna waa dhowgarad marka hab sugaan sima ugu gudbin lahaayo dee waxaan usoo dhigi lahaa sidii dee webi durduraya oo kale waan u maasoon lahaa ma garata hababka ugu wacan wax loosoo gudbin karaa ha samaad garan tusaale ahaan waxaan odhan lahaa calaf iyo dunyadiiyo hadba laba cusuutaa celeshada jacaylka wada maala caane inaad yar cudhufkaaga dhowro agta bidix ka jaamiyo bilo qaba casha qamarun ma garata marka hab suganeed baan ugu gudbin lahaa ha marka dee had inantaan amaani lahaa hadna anaas qurxin lahaa marna jacaylkaan u sheegi lahaa waagaag daawadayaal haddii aanu intaa kaga soo noqono muuqaalkaasi aadka u xiisaha badnaa waxaynu isagoo dhammaystiran ku daawan doonaa qaybaha dambe ee barnaamijka markani bal waxaynu markaasi eegi doonaa fikradaha daawadayaasha ee dhanka facebooka aan soo qabto daawadaha u horeeya wuxuu uhi magacaygu waa sheekh cabdilaahi maxamuud cabdilaahi oo jooga magaalada hargeysa wuxuu uhi anigu waxaan samayn lahaa ergaan u diran lahaa haddii diidana anigaa u tegi lahaa haddii diidana buu uhi waan iska dayn lahaa waagaag aad ayuu mahadsan yahay daawadahaasi oo jooga magaalada hargeysa daawadaha ku xiga waxaa uhi magacaygu waa xamse suleymaan oo jooga magaalada hargeysa gaar ahaana xaafadda heraawr xamse waxa uu yidhi waxaan isku dayi lahaa buu uhi inaan jacaylkayga u sheegto ilaan anigaa jeclay buu waagaag aad ayuu mahadsan yahay xamse kolley waa lagu kala dhiiran yahay dhanka sheegashada jacaylka oo qofba waxaa laga yaabaa inuu ku dhiirado inuu wuxuu sameeyo isagu markaasi wuxuu uhi waan iska dayn lahaaba haddii ay markaasi iga diido marka aan u soo bandhigo waagaag daawadaha ku xiga waxaa uhi magacaygu waa ismaaciil cawil oo jooga magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer waxa uu uhi marka u horeysa markaan isku dayay bu horta jawaabtan jacaylkayga waan u sheegan lahaa buu uhi mar labaadka waxaan u samayn lahaa xidhiidho joogta wuxuu haddii ay intaa ku fahmi weydo waxaan filaya qofkaasi inaanu ahayn qof wax fahmaya way qof kale mar hore ayuu fahmi lahaa buu uhi waagaag aad ayaad mahadsan tahay baanu leenahay daawadahaasi jooga magaalada burco sida quruxda badan ee barnaamijka unoogala qayb qaatay daawadaha ku xiga waxa uu uhi magacaygu waa cawil cabdi oo jooga nairobi waxa uu uhi waxaan samayn lahaa buu uhi marka hore jacaylkayga waxaan ugu sheegan lahaa buu uhi ficil ahaan lamaan soo taagnaadeen buu uhi waan ku jecelahay balse waxaan muujin lahaa ficilkii oo markaasi taagan aad ayuu mahadsan yahay daawadahaasi daawadaha ku xiga waxa uu yidhi magacaygu waa suldaan aadam qaasim oo jooga magaalada hargeysa waxaan u sheegan lahaa buu uhi marka horeysa ereyo sarbeeba ayaan jacaylkayga ugu soo bandhigi lahaa anigoo markaasi kula kaftamaya waagaag daawadahaasi aad ayuu mahadsan yahay bal hadda markani waxaynu milicsan doonaa majaajiladii barnaamijka oo aan jecelahay inaynu bal hadda markani ku wada nasanno waxaa majaajiladani idin ku soo maqan markani ay tahay waa majaajiladii guri barwaaqo riwaayadii markaasi uu quraaca iibinayay in badan ayaad qosli doontaan haddii aad daawadayaal daawataan idinka hor dhici maayo daawasho wanaagsan soo bad soo bad soo bad soo bad soo bad
فرمها فيسبوك نجا سو قارية وأنا مركزي هل كني أي نقص أو كوبي كرين هبين بدنا عاوة بل هدنا أنت مركزي أنا كل جرسين كرنا أي واحد سكودينا إن أنا إذا لو دعنا سبرا مشكو مركزي ونقدميد أتكو دقيب قدر تها داودي الدودة هني واحد ما جايبه والسلطان آدم قاسم وشوجا مقالة هرجيسة إن السلطان واحد ودي واحد مركزي وشيعن لها شايل كيجا إريج سربيبا أنا كل كفتمية إن واحد way qof ka si toosa buli wala ma kaftami kartid hadii aanad fahamsinin horta waxa jira hadii ay inta ku fahmo wayda buli toos baan wala kaftami la waxa wari hadii tooskan ay waxba ku fahmo waydo en waxaan markaasi isku deeyay inaan si cad ugu soo bandhigo codsigeyga aniga wuxuu markaasi intan casumad u fidiyo waagaag ayar bal hada marka casumada dhexdeeda uga sheegan la codsigeyga aan la deynaad erwaka anigu waan ku jeclaa waagaag in adayuu mahadsan yahay suldaan sida quruxda badan oo fakarkiisa loo wadaagay dawladaha ku xiga waxa uu yiri magacaygu waa cilmi oo jooga buri Hargeysa qof aanan aqoon u lahayn buri maan jeclaadeen balse buri hadii ayba dhacdo aan jeclaado waxaan buri la hadli kar waayo eday haya buri waa jacayle waan isku biimeen lahaa buri si marka bal hada shakadu dhinacoon ay ugu dhacdo oo bal hada uu buuq uu yaraado waagaag adayuu mahadsan yahay cilmi oo jooga Hargeysa dawladaha ku xiga waxa uu yiri magacaygu waa Cabdi Weli Ismaaciil oo jooga magaalada Hargeysa gar ahaan xafada Jigjigaya waxa uu yiri Cabdi Weli anigu si cad ban markaas ugu sheegan lahaa waayo buu wax la qarsadaaba meesha ma yala waagaag horeeyay Soomaalidu uga maamahdo ay tiri in qarsiga uu kugu dilaa adiga uu maadsan yahay dawladahaasi dawladaha ku xiga waxa uu yiri magacaygu waa Fadhiil Kacase en hadii aan fakarkayga ka dhiibto buuri su'aashani wax raadi la abuur markii horeysa qofkan aan jecelahay qof ay suudhun daloolaan oo markaasi een hawlahan iga caawin laha qofkaasi markaan helo buuri ayaan uga warami lahaa bal hadda waxay haya iyo danahayga isla markaana waxa uu yiri waxaan ka codsan lahaa bal hadda inuu hawlahan iga caawiyo qofkan uu fariintan u gudbiyo oo isagu iga geeyo een taas waxay ka dhigan tahay macnaha qofkii isku dhow yihiin un banaanigu u adeegsan lahaa si aan markaasi een hadafkayga u gaado aad buu maadsan yahay Fadhiil Kacase dawladaha ku xiga waxa uu yiri magacaygu waa Maxamuud Caaqil Cabdi waxaan joogaa magaalada Hargeysa caa waxaad moodaa magaalada Hargeysa ee barnaamijka markaasi ay aad uga qayb qaateen oo marka magaalooyinkii kale la eego
توب دير مو يعني إن أيق واد وقدر حمقدان واجاك إن كل وين تعاسمة دبان فيليا ده وده هني وحوري مجاعي جوا محمد عاقل وحن شو جابوري مجال ده هرجيسة وأنا على أضيق لها بوري ده وده هني وحنا نشجع لها ديب كستوي هيستا إن مدام وأنا جوان وحوري هذا فيليا إنت هذا فيك كي جاري وأنا عبار لها بوري إن كل على أضيق جوا لجو كل وين عكسيني هاي أضطكو dan ka iyo calaadeyga wax aad moodayn ay ku kala wanaagsan yihiin qaar fariimay dir lahayn qaar way hor istaag lahayn de kulay dadkan sanay baan jecelan lahaa calaadeyguna aad buu muhiim u yahay marka dadan leedahay waagaag een hadii aan soo qabto daawadaha u dambeeya dhinka fariimaha naga soo gaariyay facebook oo aan markaas jecelahay inaan ku soo gabagabeyno fariimaha facebook ayaa waxa wiiri waxaan joogaa magaalada Ciiriir Gaabo daawadahani waxa uu yiri magaciisa ma uusan sheegin balse wuxuu sheegay inuu joogo Ciiriir Gaabo ina dayo salaamayna dadweynaha reer Ciiriir Gaabo iyo isagaba waxa uu yiri markii horeysa waxa weydiin lahaa su'aashaad idinku na weydiiseen oo hadii aan xasuusiyada wariyalahay hadii aad qof jeceshahay qofkina aanu ku ogeyn jacaylkaaga balse dibad ugu sheegan lahayd su'aasha lafteeda ayaan weydiin lahaa buuri een kadibna waxaan bal eegi lahaa buuri fikradiisan ku saabsan isaga dabadeedna qofku sida uu igu jawaabo ee uu raadada saasan ugu sheegan lahaa ayaan buuri aniga laftaydu kaga bilaabi lahaa buuro aan raaci lahaa fikirkiisa een adwad maatsantiin buuri baahda Star TV adbad maatsantahay baan leenahay sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay wagaag daawadayaal wali waxaan u bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii Awiska TV ga oo idin kaga imanaya xarunta telefishinka Star ku leeyahay magaalada Hargeysa barnaamijku awa waxaan kaga hadlaynay daawadayaashii imka nagu soo biiray hadii aan xasuusiyo barnaamijku waxaan kaga hadlaynay habeenimadan caawa qof aad jeceshahay balse aan jacaylkaaga ku ogeyn in sidebaad ugu sheegan lahayd kolay dadku waa ku kala fakar duwan yihiin een Soomaalidu kolay ma sinna farahaynu saanay u sinay qofba dhinaca buu ka baari lahaa qofba laga yaabaa inuu message qori lahaa qofba laga yaabaa inuu markaasi caadi call ugu la hadlo een qarkoodna hadda waa ku wani wan hor istaag lahayn anagu oo madama aan dan leenahay anaga ayaa sheegan lahayn kale wax kasta waxay ku fiican yihiin in marka horeysatay kulaylka lagu jaro intaa sheekadu kulushahay een adeyn ugu maad celinaya daawadayaasha si fakarkooda kasoo dhigtay barnaamijka bal hada markanina waxaynu milicsan doonaa dhanka majaajilooyinka dhaw anigu maagiray maanta adibnaanteeda anigu waxba neebinaya ma qof adiban baan dadkan soo meel caawinayaan والله بالله وريا انا ما كوش هيك انا عاد نوت هذيك هاد نقطه مهلكم ما نقول كبر بي وسوش انا وسوش يقولوا لي كبريا يقع مهلك بركة هذا وهو يرى الله ما رحم الله ما رحم ان الله هو ان الله راجع ارمى الحين ارض غيرت على الشغل ما لها كبير هي وحط القاضنا امك بي ما لها هرد ولا لك شفت مر سوق اكو قاضنا هلك سوق كبر واركي ابو وحده Arwad wadniyo
waagaag daawadayaal markanina bal hadda waxaan wada milicsan doonaa muqaalkii aanu ka soo duubnay daawadayaasha qaar ka mid ah oo aanu makarafoonka la dhex marnay suuqa weyne magaalada Hargeysa bal hadda daawadayaashaasi iyo sida ay ku jawaabeen ayaan idin kala baxayaa markanina daawasho wanaagsan waxaan samayn lahaa dee meel cafeteria ma ku badanin lahaa restaurant dibadna dhar casaan aan soo qaadan lahaa fiyoro casaan aan soo qaadan lahaa geesinimana waan iska baarnaa waxaan dhihi lahaa dowla waan ku jecelahay ma garata haa caadi ma kuu jecelahay ma oran lahaa wallaahi horta inkastuu nu jecelba horta igu dhicin laakiin haddaan isku dayo la yidhaha dee qof waxugu jeeg way farabadantiisa wax loogu sheegi kala qofka dhanka masajka baa noqoto inkastuu social media una jira imika isagu oo whatsappkii facebook ba wax walba jira imika adoo magaca maldahan sitaa ayaa isagu sheegi karaysaa maxaa kaloo jirta wixii xiriirintii mobilkoo kale jirta waxaa jirta oo kale inaad qof kalo inanta saaxiib yihiin oo kale wanu yeeri lahaa horta marka ugu horeysa hudheelada magaalada ugu qaalisan baan keeni lahaa waxaan siin lahaa bahalkii rooskii u bixiraaya jacaylka ma garatay waan u fadhiisan lahaa waan ku jecelay waan ku dhimanayaa waan kaa seexan kari lahaya marka marka intaasoo dhan isku raacyo iyadaa sikiniisa soo dhiibaysade haa iskaadgaad baan kusoo geli lahaa iskaadgaadkaa kadib waan kusoo yar jeclaanayaaba markaa xiigasa waan ku jecelahay caadi maahe inaan kusoo yar jeclaanayaa dhacaysa marka alamitada kadib waxaad u sheegaysaa maalinta daman iyo arrinka dhabtaadu taabanaysa laakiin haddii aad qofkii markaasa ku tidhaahdo walaal waan ku jecelahay laga yaaba inaad jacaylkaaga weydo adigana hadda ay qayb kaa go'do mawduuca caawan kaga hadlaynaa wuxuu yahay haddii qof aad asxaabtihiin oo adigu aad laakiin jeceshahay matalan jacaylkiin aan ku ogey oo aad doonaysa inaad u sheegato qaab noocyee baad wajihi lahayd ma farriin baad diri lahayd ma waraaq baad u qori lahayd miyaad hor istaagi lahayd horta hadduu qofka yacnihii uga sii jeedo laakiin anigu aan jecelahay oo maxaa la dhahday jacaylkayga horta waxyaaba badan baa lagu soo bandhigi lahaa waxa ka koowa qofka inaan tusa horta astaamaan ku jecelay horta jacaylku wax isqariyo maaha oo wax la hawiyaadan soo jiray marka astaama uu igu garto qofka yacni aan ku soo jiidan karo ayaan samayn lahaa oon mar walba dee yacnihii wax wanaagsan oo igu dareemi kara qofka inaan jecelahay ayaan samayn lahaa walaal haddii bal qofkaas uu kugu fahmi waayo xitaa astaamaha maxaad samayn lahayd ma waraaq baad u qori lahayd miyaad hor istaagi lahayd ma message baad u diri lahayd horta dadku kama sina laakiin shaksiyan haddii laga hadlo de maadaama qofka aan jecelahay inaan direction ugu tago aba dhici kari lahayd ba kulley waayo dee ha kule qofka waxaan ku haya macaan lahaa jacaylka ayaaba ka sii weyn magaranaysaaye inaad qofkan la hadasho marka kule dadku isku mid maa laakiin shaksiyan haddaan iska hadlo waxaa laga yaba inaan direction ugu tegi lahaa dee sida waxu jiraan inaan ugu sheegan lahaa ayay dhici karta haa xaalada ugu horrimi lahaa waagaag daawadayaal guud ahaanba waxaanu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka habeennimadana caawa inoo soo taxnaa barnaamijka waxaad la socodsiinaysay anigoo nashaad farxaan caliya waxna u idinkaga imanayay xarunta tvgu ku leeyahay magaalada Hargeysa barnaamijku waxa uu aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan daawadayaasha kala duwan ee ka qayb qaatay haddii ay tahay kuwaan mikrofoonka la dhex marnay iyo kuwii farimaha facebookga noogu reebayba aad ayaad mahadsantihiin baanu leenahay inta markaasi aanu ka tagnay habeennimadana caawa ee aan barnaamijka ka qayb qaadan aad baan uga raali gelinaynaa cudurdaar markaasi waqtiga oo yar toddobaadada dambe ayaynu si qurux badan runtii u wada caweyn doonaa oo intani ka ballaaran barnaamijku sidoo kale waxa uu mahadcelinayaa muuqaaladii quruxda badnaa aad goorahaniba daawanayseen waxaa duubay waa injineer Habane barnaamijku sidoo kale waxaa dhanka kamaradda iyo farsamada ka qayb qaatay oo la-aantii aanu suurogaleen waa injineer Maax tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid la mid a waxaan idinkaga tegaynaa isarag maqal dambe oo xiisa leh.